jirka aqoonti wax barashada tayada sare halka aad ugu tegi lahayd aan ku tilmaamay kaalay kaalay waa jaamacadda tacliinta sare Cabdullaahi Sultaan jaamacaddii aqoonta iyo jahligana fogaysay cilmigeedu noorkiyo dayaxba iftiinshaha gobolkeena joogtay bulshada ayaa moogan ardayo waxa tahay iftiinkii ilaa iska soo baxay aadmiga hadii aad hayaantay wax lagu hagaaga halku gugu ka hore higsiga culuunta iyo hoygi waxbarashada beegso hadda gaad jaamacadda timacadda ee magaalada Gabiilay ee xarunta gobolka Gabiilay jaamacadda timacadda university ee magaalada Gabiilay xarunta gobolka Gabiilay waxay ka mid tahay jaamacadaha dawliga ee ku soo baxay digriyada madaxweyne kadib aasaaskeedii waxa laga faa'iiday koboc magaalo koboc dhaqaale iyo kii dadweyne hadaba sidii caadad ahayd waxa la furay jaamacadda timacadda ee magaalada Gabiilay xilliga ay qaadanaysay ardayda cusub ee sanadkani waxayna ku soo kordhisay kulliyadii ugu tirada badnaa uguna tayada wanaagsanaa isla markaasina la jaanqaadaya culuunta caalamka sidoo kale waxa laga hirgeliyay dib u habaynta abid ku ballaarnid ee la geliyay jaamacad waxayna ugu bushaareynaysaa jaamacadda timacadda ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare in loo keenay kulliyado muhiim ah iyo barayaashii ugu heerka sareeyay qaranka dhamaantii madaxweynaha jaamacadda timacadda professor magan ayaa ka hadlay doorka ay jaamacaddu ku leedahay bulshada iyo sida ay marba u garab taagan yihiin ardayda sanad kasta ka baxday dugsiyada waxaan akhri ugu baahan qaadayna in aanu gacmo furad u soo dhaweyno jaamacadda timacadda ka mid noqotaan ardayda insha Allah shariica kulliyadaasi oo ah kulliyadaha ugu muhiimsan jaamacadda timacadda anagoo taagan kulliyadaha jaamacad ahaan ardaydan kulliyad shariica waxaan u sameynaa qiimeynis fiil ardayda laga qaado boqolkiiba konton kullu waan ka dhignaa marka ardayda ka loo eego ugu yaraan qofka konton fiida waxa weeye maalintii qiimeynis waa la idin sameeyaa waxa kale oo aan idin bala qaadaynaa waxbarasho tayo leh oo arkaysan macallimiinta ka soo baxday jaamacadda timacadda ujeeddada kale oo aasaasi waxay ahayd in waxbarashada gobolka ay kor soo qaado ma aha jaamacad cid gaar iska leedahay maaha jaamacad ugu talagalay lacag laga sameeyey ugu yar laga dhisto waa jaamacad macnihii u adeegaysa ummadda marka waxaan dooran lahaa inuu si kastaba ha ahaatee qolada horena waxaan u sameynay discount idinkana sidoo kale naykiibaad maraysaan waxaan jecel lahay dhammaantiin sidaa dadtihiin dhowr lixinkiina jaamacadda soo gashaan waxa kaloo halkan aad dooleyto ka ilaalinayaa labada arday ee u sareeya macadkiina labada ardayda waafiri wey jaamacadda waan dadaalmi lahaa ardayda iyo waalidiinta waxaa jira runtii jaamacado aan oran karo waa fake micnaha waa jaamacado iska been beena wadanka soomaaliland aad ugu badan yihin waxay markaa dhaawaceen waxbarashadii ummadda ay lahayd ardaygii waxbaranayay way dhaawaceen dadkii micnihii ay ka dhabahayd in waxbarashadaba ay fidiyaanna way dhaawaceen jaamacadahaas waxay ka fikiraan keliya sidii lacag lagu sameyn lahaa waxay qaar baa odhan doona berinta hore timacadde imisa shagacada micnihii imisa sanad u kala jibinaysaa afar sano laba sanood kaga dhigaynaa way dhacday kal kalaas dhan oo ardaydeedii aad dhexaysa waa la oranaya laba sano iyo lix bilood baan kaga dhigaynaa laakiinse waalidiinta iyo ardayda waxaan u sheegayaa in ay micnihii ku dadaalaan inay ogaadaan in aanu ilmuhu laba sano iyo lix bilood waxbarashada aan ku dhamaysanay taa laga yidhi haddii lagu dhamaynaya anaga sameyna kuma dhammaanaysa laba sano iyo lix bilood haddaad rabtay ilmaha muun waxbarto haddaad rabtay ilmaha muun mana run qaato warka qaatana dee kuwaa oranaya laba sano kaga dhigaynaa raaca ma diidanay in tarta la galo jaamacadu waa ay tartamaa laakiinse waa inay ku tartamaan kuwalaji ma aha inuu ku tartamo inuu ummadda macnihii la fasaadiyo oo waxaan jirin maxay la soo bandhigo oo lacagna laga fikiro oo ardayda la dawakhiyo oo qaranka la dawakhiyo oo ummadda la dawakhiyo dowladda soomaalilana waxaa leedahay waxaa macnihi
وحوي وبكم وحوي سبحانه جمعلها يا رب عيسى مرة وحوي جمعلها معيه أي وحوم يجي لعنة كف الكرام وحندوه دكتور سنينا إن جمعلها زي ما زي البال نبيشوا وحنا نقطعه لكن زي جمعلها يروح برشوا يا أقول نقصو مني ما رح يصارينا وسمو من وجه دلوي بروي وحبرشوا دينك بابينا يا يا قوم تينك بابينا يا أيهم وحاربي ليهيو والذي ترغلوا مني أبدا هيك مني والذي ترغلوا حن نقصوا بشيك يا إن أي معنيه مارتي أي عروتو دا أي الله بصلاة معي ميارة وكبر ميا جامعة تيمة عدنا كانوا خلوا يبسون هو يلسا مركزة قال أنا أبدا كمية الشرعة وحاوة وكسور ديالا قبقرنا ديال بان ديالا هاي كانوا خلوا يبسون هو يلنا sidoo kale wax garad ka qoyaanka bulshada magaalada madaxda gobolka Gabiil ayaa jaamacadda timaada ku amaanay doorka muhiimka ah ee ugu jirto bulshada gobolka Gabiil jaamacadda markaa timaada ay u xirto saleelay sababta arday isii weeyaan ardayda meesha joogta waa ardayda jaamacadda sida uu weeyeyna waxaan hadda saddexaad siinayna waa nambar ilaa weli saarnaa timaanay gudoomiyaha jaamacadda mudan Cismaan oo isaga aadiyay muhadab qaybno ilaah subhanahu wa ta'ala عبرلي سهاد إلى يوم صالح عليه الله سبحانه وتعالى وفجيه ما حد كان يدرك إنتلاه يسوي مدين لما أنتوا بحاول كل جماعة مكافحة يتم على أي أبغى كل وحنا نسمع هاي إلى مخرج صور بسي كان عندنا إلى عمرو وأرض مرة وتوسع سنة وصورنا ما يستأهل ما حد وحنقول أي جماعة سيجوا وجماعة العمرو وماشى كسرنا وناس كفرها بدلنا إيه إن حيستا أردنا أن نخص مياه ما أردت أن توسك سرع مياه إلي يقول الله أن يسير جامعاتها إنتقال إلا قبر ما أردنا ويا الله حاجي مقالة قبيلة يحرنتو قبل كقبيلة